دولادا فدرالك إثيوبيا يا مانتس بينسين عندما سوماليا عندما تدخل كراب دجال من قبل كتيريجا أو قوي قتل كاسي أرنتنا يا تيمك ديمر كي قد يعري ما هدي بدأ برلمان كسوماليا ومالنا ما دشل ورقو دري مدحونها دولادا فدرالك سوماليا محمد عبد الله فرماتو تاسو اللغة البانية إنه كتوا بعبشة والدين تا إن أرنتوا دلواي يجو كدجال من قبل كتيريجا وحنا رجني ورق شيء عن عندما ديرتريا يوسف قد بين حدود إثيوبيا وحنا سيدو كلارجني ورق لميدا وفي in askar Soomaaliya ka qayb galay dagaalkaasi labada sheeko waa been abuur aan sal lahayn waxa siyaasi iyo afyanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Diina Mufti ku lug lahaanshaha ciidamada Soomaaliya ee dagaalka Tigray hadii la xaqiijiyo waxay ka iman karaa heshiiska saddex geesoodka ay sanadii 2018kii saxaajan hoggaamiyasha Ethiopia Soomaaliya soo galay Eritrea kaas oo jeedkiisu yahay xoojinta xiriirka amni iyo dhaqaale sidoo sheegay Omar Mahamud oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan xasaradda caalamiga international crisis group ela soo gaabiya ICJ mid ka mid ah natiijooyinka arintani waxay tahay in Eritrea tabareeso ciidamada Soomaaliya waana ciidamada kuwa hadda la tuunsan yahay inay ku jiraan dagaalka Tigray kuna soo gaaray khasaare xoogan geesta kala dawladda Soomaaliya oo uu hadlay wasiirka warfaafinta Ismaan Dube ayaa waxa uu sheegay in wararka sheegaya in ciidan Soomaaliya lagu leeyahay gobolka Tigrayga ay yihiin warar been abuur ah isla markaasina ay waxba ka jirin Hamza Dalha Star TV